injineerada gacanta ku haya biyo-gelinta magaalada Hargeysa ayaa sidoo kale ka hadlay iyo hirgelinta adeega korontada iyo wadooyinka ay baneeyeen ayaa si faahfaahsan uga warmay. Ugu horeen waxa sharaxaad ka bixiyay adeega barnaanta iyo hirgelinta korontada oo sheegeen in ay hirgeliyeen 320 km oo koronto ah halkaas oo laga hirgeliyay deegaanka Geed Deeble. Maan raaxin halkan aan joogno wax ku kala baydha in leenkan ay la shaqo oo wadooyinka ka xiga xarada oo hadan laba u sii kala baydha shahada imkaayno oo galbeed inoo qoman waxay naga xiga 3 eel bay naga xiga waa 3 15 iyo lambar 8 waa inoo muuqda waxay kala marka ugu horeysa postkaas waa lambar 8 iyo muxuu ahay inay xagga naga xigaan oo iyagana sano kala loogu laaba waxaan meelay biriyahan dambeyd hal laydhaahdo garanwaa oo aafta nagu noqday oo dhibaatooyin fara badan nagu sameeyey sida muxuu ahay biyaha dhulka oo hoos oo kale wuu u daran yahay geedaha kale noocyada kala duwanna wuu u daran yahay wuxuu u daran yahay aaladan layrka inoo sideed jeel maraysa iyo bool bahalaan birahan muxuu ahay bahalaan walaba wuu u daran yahay haddii cilladi timaado isagaaba cilladda keena isagoo cilladda wuxuu keena shayga wuu qoyan yahay xarigan dusheena marayaana wuu diiran yahay dabeetana qoyaan in laantani marka ay taabato laantani marka ay taabato waxaad arkaysaa wixii oo dhan bay isku yinayaan shoor baa dhacaya xeradii oo dhan baa baqtaysa ma transformer baa gudan karaa ama shayo badan oo kale aalad fara badan oo kale wax noqon kara sidaa ay wadeen wakaaladdu maryo dhaweyn markii aan hawsha la darisay waxay ogaatay inay dhibaatooyin fara badan baa halkaas leeyihin waxaa la soo iibiyey cagaf aad u weyn oo muxuu ahaay cusub oo faa'iido weyn fara badan laga helay qaybtii ugu horreysay burta biyo saarka waanu garownay waxaanu wadnay imka ilaa 2 usbuuc meelahaas aanu wadnay 320 km ayuu xarigani ka maraa geedeed iyo birahan marka total ahaan laysu geeyo waa 320 km oo dee dhinac loo laabayo ku toosta ku qalooca marka laysu geeyo total ahaan 320 km iyo xoogaabay noqdaan 320 km waxaa naga qabsaday hoostiisii garan wax shiq baa halkan aan imka taaganahay waa tan kaymihii iyo waxyaabihii laga jaray waa kuwan meel kasta saas uga buuxaa muxuu ahaa marka dhibaatada uu nagu keenay insha allah waxaan rajeynaynaa inay imika aynu muxuu ahaa in faa'iido weyn gaarnay khasaareyaal fara badan uu keeni jiray ama xariga uu isku laabi jiray ama waxyaabo badan oo fara badan oo wadada uu jaro dhulku nabaad guuriyo waxyaabo badan oo jiri jiray waxaanu is leenahay imika maadaama cagafta cusub naloo keenay waad kaga raysanaysa tallaabadii ugu horreysana waanu qaadnay waynu wada arki doonaa haddaynu doono taana waynu maray tan kale dheerna wa cagafkii oo shaqaynaysana insha allah waynu arki doonaa dhanka kale isna waxaa halkaasi ka hadlay injineerka gacanta ku haya kaamamka biyaha ee deegaanka Geed Deeble. Halkan taagan waa gaabi cusub oo lagu xirayo dooxa si uu badbaadiyo beebkii hore ee Hargeysa ka cabisay iyo ka dambe cusub. Beebkii hore ee Hargeysa ka cabisay wuxuu xagaas waa halka ay ku xirayeen sabadu yaalaan sabada cusub lagu xiray kii dambe masuul u biyo balaadhinta Hargeysa oo xiga halka ay taalo kamaradu markaasi gaabi ka waxaa loogu xiray si dooxa ama markaas dadku qaadi jiray dadku aanu dib dambeysan aanu qaadin oo u joojiyo ciidda si loo beebiyo loo beeb doon isto ugu qabto uu badbaadiyo loo beebna saamarka laga xigaan wax weyn oo masuul u cusba oo chamberka sideedaad ee lagu talagalay in markasta beebka laga maydho lagana daadiyo wad aragtaa shaqaad fiican ba ka socota gaabi ka lagu xiraya sabad lagu xiraya halka kale uu tagi doona insha allah wax laga sameeyay laami si aan markasta baabuurta fiican ugu marto oo beebka wax dambe u yeelin ay baga shaqaad fiican ba ka socota qorshaha wakaaladda biyaha iyo wado ayaa ah mid ay si weyn u soo dhaweeyeen dadka ku dhaqan deegaanka Geed Deeble.